قدوميها حسبك معارض كي وطني قبل كسنك محمد شام حسن داد يوم أنت حفيز كحسبك سيكولي ياي مقالة عير قابو شر جرايد كو قبتاي أي أقهرين باعن باري يفالكي مالنتي شالي مشرح حسبك وطني مداني عبد الرحمن عير رو لقا قهر استاقي بوغشادي سلديك دحي مقالة هرقيسا aad waxaan horta u dhaleeceynaynaa marka ugu horeysa in raisul baarlamaankii dalka ninka saddexaad aha loo diido in uu soo boqdo meel kamida ama station ha noqoto ama dhaqtar ha noqoto ama meel kamida dalka Soomaaliland gudihiisa ha noqoto in loo diido oo loo yiraahdo gelimeys waxaan u maleynayaa arintaasii waa arin ku xun mujtamaaca Soomaaliland waa arin ku xun sharciga Soomaaliland waa arin ku xun dhaqanka Soomaaliland waa arin ku xun hiddihi iyo dhaqanka aynu u lahayn in la isixtiraamo oo la isku ixtiraamo odaytinimada xilka dadnimada inaanu lahaan jiray wax la yiraahdo magaydo taa aad iyo aad baan uga xunahay daanuna gobolka Sanaag sidoo kale na gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Master Dade waxa uu calaamad su'aal galiyay hadal ka soo yeeray wasiirka dawladda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diirye wasiirka dawladdu hadal baa ka soo yeeray oranaya gudoomiye cirro wuxuu u soo tafaxay inuu dalka xukumo hadalka ma aanan fahmin daanuna gobolka Sanaag sifooyin badan iyo tafsiil badan uu galay waxaan doonaynaa wasiirku isaga oo aan aad u xishmeynayno yahayna wasiirki dawladdu madaxweynuhu u yimid inuu arinta tafaasiil ka bixiyo hadalka macnaha uu uga jeeday ma wuxuu jeedaa siilaayada dabadeed ee xukumeeyso dalka ma wuxuu jeedaa siilaayada dabadeed ee doorasho dhicmeeyso maxamed jaama xasan daade gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka jawaabay waa bay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirada wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda hadalkay ka dhawaajisay waanu fahanay anagu hadii Hargeysa si kale u faantay ama Burco u faantay ama Boorami waanu fahanay waxaanu u fahanay waxay ku dhafatay 4 iyo 10 ka xaalufka aanu sameeynay 4 iyo 10 waxa la bixiyay reserve area waxay maalin madow oo dalka wixii af Soomaali ku hadlo oo dhan maalin madow ah waana tamaanta ah kilalka shanaad waxana bixisay anagu shaki baa la qabay oo ummada islaamtay waxa la 6 nin baa tagay London ba taariikh aanu ku hayno lixdan min baa taxaluf kaasi ahaay ay ku dhufatay afka Samsam Cabdi Aadan Samsam Cabdi Aadan waxaan leenahay saaka la alif khair waxaanan ogeyn oo ummada Soomaalida afka ku hadasho dhin ay ka daasoonay dadno bayaamisay de waxa xukumaya oo ka hadlaya waa ummada Soomaaliland gabagabadiina gudoomiyadaaday waxa uu ka digay qodobba ka mamnuuca kaambeynada xisbiyada qaranka cadaawad sokeeyo oo la xuqaa noqon mayso wax lagu kaambeyn garayo aynu ka deyno waxaan idin sheegayaa hadii la yiraahdo aynu xabaali hore soo far oo wixii laga soo gudbay dib ha loo faarfaar waxaan leeyahay cidna kursi fadhiye mayso cadaawad sokeeyo oo la xuqaa cid kursi ku fadhiye mayso yaan la xuqin yaan la taataabanin wixii laga heshiyay sidii loo daayo wixii kale ee caloosha hayn weyd ee cid ka soo baxdana saabteeda yeelanay ummadaas ay ku soo heshiisay ee dagaalle sokeeyo dhacay ee heshiisii ahaa waxaanu leenahay yaan dib loo soo qodin yaan dib loo taabanin miyee hore wuxuu ugu kambeyn garay waxyaalaha ka mamnuuca kambeyn anagoo noogna maanta hadduu Israa'iil ku kambeyn garee dhici mayso waa kulmiyaha madax madaxweynaha ku dagabanay ha ku gabanin sharxa madaxweyne soo banaanka u soo dadka umadadka doonisaaye dilaayay iyo reerkiisa qura ka doonimaysa sabbiix baan la hadlaya soo banaan xubanka u soo baxa madaxweynaha qaran kare faraha laga qaado oo hawsha safaraha looga qaado Soomaaliland baa codka wada leh cod Soomaaliland baa lagu soo baxayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.